meesha aan joogno waa Frankfurt Germany, shirki international conference OYSU adduunka oo dhan. Waxaa jooga mas-uuliyiintii, waxaa jooga dhallinyaradii. Look at this OYSU, anigoo ah chief code. Marka taariikh mudan oo la soo maraybo mandado magacaagu noo yahay taariikh mudan oo la soo maraybo magacaagu noo yahay taariikh mudan oo la soo maraybo magacaagu noo yahay waxaan leenahay welcome to everyone. Yeah, soo dhawaada dhammaantiin shirka galabta furmaya. Wabillahi tawfiq. Waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacay waa Maxamed, kudool waddanka Germany. Maanta waxaan sugan imidnay goobtan aad aragtaan quruxda badan, ururka dhallinyarada OYSU. Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeye Farax, waxaan ka imidda Finland. Waxaan joogaa Jarmalkan joogaa shirki dhallinyarada OYSU baan u nimidnay oo maanta caadi noogu bilaabanayo. Magacaygu waa Noor Khalif, ka tirsan ururka OYSU ee Norway. Waxaan u nimaadnay shirweynaha ururka dhallinyarta iyo ardayda Soomaalida ogaadeen iyo ka dhacaya German. Waxaan ku faraxsannahay shirkaas. Insha allah biidnillahi kariimna waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax lagu faano oo waxqabad u ah ummadda oo taariikhi ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waad mahadsantihiin. Yes sir, this is JJ Banga. Do you know what JJ means? That means punch the enemy on their face. I'm from UK, London, UK. Waxaan u imid halkan shirka OYSU International Conference oo furmaya galabta. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in guulo aad iyo aad u fiican oo dhexalgal ah ay ka soo baxaan. Cid kastana waan soo dhaweynaynaa. Welcome to everyone. Magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Dayib, ku magac dheer Amiir. Waxaan ahay ka mid ahay ururka OYSU Germany. Waxaan ahay dadka martida loo yahay. Welcome. Magacaygu waa Cabdikhaar, waxaan ku noolahay waddanka Germany, gaar ahaan magaalada Berlin. Waxaan leenahay dhammaan soo dhawaada dhallinyarada OYSU ee ka kala imanaya saddex. Magacayga waa Yaan, waxaan ka imiday waddanka Finland. Waxaana u niminay shirka ka dhici doona ama bilaawday hadda ka bilaawday waddanka Jarmalka. Insha allah waxaan rajaynaynaa khayr badan iyo faa'iido badan in inooga soo baxdo. Magacayga waa Farxiya, waxaan ka imaaday OYSU Denmark. Magacayga waa Cawo, waxaan ka imaaday OYSU Denmark.